iyadoo maanta ay ku beegan tahay 26ka Juun 1916kii markii gobolada Waqooyi ay ka xorweyn gumeystay Ingiriiska ayaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya dabaaldegyo lagu weynaynayo 26ka Juun. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa maanta u baxdhigay taalada dhagax tuur taasoo qayb ka ah maamuuska loo sameynayo 26ka Juun oo ah markii gobolada Waqooyi ay ka xorweyn gumeystay Ingiriiska, isla markaana xusuus ku reebtay ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa markii hore salaad sharaf ka qaatay cutubi ka tirsan ciidamada dowladda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay u dabaaldegayaan 26ka Juun, isla markaana uu sheegay inay tahay maalinku weyn ummadda Soomaaliyeed. Abdirahmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afargees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.